halkani waa kaamka yamaniyiinta waxa uu ku yaalaa degmada kaxda ee gobolka banaadir waxaa ku nool dad aad u fara badan oo u badan dad asal ahaan ka soo jeeda dalka yaman sidoo kale waxaa ku jira dad soomaaliya oo iyana dalka yaman ka soo qaxay balse halkaas wax badan ku noolaa ma helaan waxyaabaha nolosha aasaasigu ah waxaa ka mid a biyaha oo aysan helin halkani waa ceelka ay biyaha ka cabi jireen laakiin hadda ma helaan sababo jira aawadeed waxaa ku jira kaamkan yamaniyiinta dadda aad kala duwana sida ay igu warrameen laba sano ayay degan yihiin kaamka waxay ka soo barakaceen colaadihii dalka yaman iyagoo soo miciin bida soomaaliya kaamka ay u badan yihiin dadka asal ahaan ka soo jeeda dalka yaman ayaa sidoo kale waxaa u heliya dad soomaaliya oo iyagana dib ugu soo laabtay dalkooda haatan waxaa xaaladda ku sii adkaysay roobabka xagaayada ee dhowaanahan sida isdaba jooga uga da-ayay magaalada muqdisho waa kuwan iyagoo inooga warramaya xaaladooda nolosha aad iyo aad waa iska noolnahay ilaah xaggiisaan ka noolnahay bani aadam xaggiisa kama noolni ilaah baan khayr ka sugaynaa meeshaan laba sanaan joognaa waxna soo booqday waxna daneeyo waxna ilaaliyo ma aragno sidaa awgeed annagaa ismaamulna saa ujeediin buushashkaas iyo waxyaabahaasaan degannahay waa isku dhexqasannahay mashquulooyinkii waa naga dumeen meelaan harkana ma haysano cuntada iska dhaafbo quutulyoomkii haddii la raasin lahay xataa magaaladii waa naga dheer tahay ma raadsin karno dhibaatii aad iyo aadaan meeshaan ugu jirnaa waxaan ka rajaynaynaa dadka mas-uuliyiinta ah na qaabilsan oo maanta raxmadda qalbigooda ku jirto walaalahooda oo meeshaan ku baabaay oo anigana ka mid ah inay na soo gaaraan ay wax noo qabtaan waxyaabo badanaa noo yimid waa duubnaa idaacooyinkan wax ku dayni wax maanta na soo doortay male waa amalkeenii kii ugu dambeeyey kan inshaa allah inshaa allah xukuumadda soomaaliya iyo shacbigeeda waxaan ka rajaynaynaa kahdaan inay indha ku soo fiiriso aad iyo aadaan u baabacsannahay hadda roob iyo dabeelaa jirto meelaan ku hakana male guryihii waa ka haadnaa markoo roob imaada geedahan hoos galnaa xaaladeena aad iyo aaday u dhibaataysan tahay allah mustacaan naxna cayshin bilwajba waaxida filyoom keef baana cayish ilaahi ha kugu darnaade maalinta hal waqti ayaan wax cunnaa sidee wax ku helnaa ma garan karno waxaan u soo jeedinayaa dowladda soomaaliya dalabkii ugu dambeeya sida uu hore u sheegay walaalkay cabdalla waxaan nahay yemaniin badan oo ku jira xeradan caruur badan ayaan haysannaa ma haysanno caano sokor xitaa waxaan cunno iyo waxaan cabno ma haysanno waxaan ka codsanayaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha gobolka guddoomiyaha baarlamaanka annagu waxaan ku noolnahay kaxshiiqaa waxaan cunno ilaahay ayaa u maqan maxamed cabdulaahi farmaajo wa ra-iis alwasaraa walra-iis almuxaafad wa ra-iis albaarlamaan asoomaal wa shacb alxukuuma calaashan yugafu aqwaanhum aladii cayshiin bilqaxshiqaal wa ceysha yacni cayshiin allahu yaclam waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha soomaaliya haddaa waddanka waxna lagu qaban karin waddankayna dib hana loogu celiyo halkan dhibaato ayaa nagu haysata waxba kuma haysanno waxaan nahay dad xanuunsan yeman ayaa noo dhaanta halkan mar labaad madaxweynaha soomaaliya waxaan ka codsanaynaa mar kale inuu dib noogu celiyo dalka yeman xitaa cishaha waxaan ku gaarna ma haysanoaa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 
xaaladoodu waa mid aad u adag. Ma haystaan waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah oo biyaha ay ugu horeeyaan, mana haystaan daryeel caafimaad. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha aysan haysan hooyo ay kaga gabaadsadaan cadceedda iyo roobabka. Waxaana xaaladda ku sii adkeeyey roobabka isdaba jooga ee dhowaanahan da'ayey. Qaarkood dadka reer Yemen ee halkan ku dhaqan waxay dalbanayaan in dalkooda dib loogu celiyo, halka kuwa kale isugu jira qaar ka mid ah dadka Yementa iyo Soomaalidana ay dalbadeen in madaxda dalka ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda kale inay caawiyaan, isla markaana kaamkan laga soo wardoono. Filsan Duceysane, Shabeelle TV.